maayarka degmada Gabeley Maxamed Amin Umar Cabdi maayar ku xigeenka xogayaha fulinta dawladda hoose iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabeley ayaa kulan ay yeesheen Jimcaha maanta 23 Julaay. Waxay ku celceliyeen in sabtida bari bacda salaadda subax in la bilaabayo ololaha iska wax u qabso ee lagu ururinayo dhagaxaanta waxyeelaya bilicda magaalada ee ku daadsan wadooyinka iyo guryaha horteeda. Ololahan ayaa waxaa ka qayb galaya ganacsatada magaalada, shirkadaha waaweyn iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si kor loogu qaado bilicda magaalada iyo muuqaalka guud ee magaalada Gabeley. Maayar Maxamed Amin Cumar Cabdi, maayar ku xigeenka Dr. Cabdillaahi Ismaaciil Cabdi, xogayaha fulinta dawladda hoose Mustafa Cabsiye iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada ayaa bulshada ku booriyay in laga shaqeeyo bilicda magaalada oo aroorta guntiga dhisha la iskaga dhigo sidii loo bilaabi lahaa ururinta dhagaxaanta ku hor daadsan guryaha iyo wadooyinka magaalada. Ololaha aynu dhagaxa ku beegsanayno ama aynu dhagax magaalada kaga ururinayno wuxuu ka bilaabmi doonaa beri salaada subax guud ahaan magaalada Gabeley. Qaab ahaan waxaan ugu talagalnay inuu u kala qaybsamo ama laga ururiyo afarta xaafadood ee magaalada, howlgal ahaana xaafad walba ay gaarkeeda howlgalkaasi uga socdo. Golaha deegaanka Gabeley ayaa hor kici doona guud ahaan ololahan isagoo ku salaysan xaafadaha magaalada, xaafad kastaana ay iskeed isu abaabuli doonto oo loo abaabuli doono. Marka insha allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa shacabka iyaga sharafta leh inay ololaha u diyaar garoobaan, hadday tahay ardayda, hadday tahay culimada, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhalinyarta, hadday tahay ganacsatada, oo aynu aragno berri toole dhibtii ay dhagaxaantu ku hayeen magaaladeenna oo ka fayow. Tallaabo insha allahu tacaala wax ku oola bay noqon doontaa, midhaheedana arki doono. Waxaa jira olole ballaaran oo laga qaban doono Gabeley oo dhagaxaanta bilic darada ku keenaya magaalada laga hagaajin doono. Marka bulshooyinka reer Gabeley waxaan ku baaqanaa qaybaha kala duwan inay ka qayb qaataan qurxinta magaalada. Oo loogu magac daray golaha deegaanka ugu magac daray nala qurxi magaaladaada, waxaan leenahay muwaadiniinta reer Gabeley sharafta leh, awalba waad nagala qayb qaadan jirteen waxqabadka aynu bulshadeenna u qabanno, idinkama maaranno. Marka waxaan leenahay dadweynaha, waa gurigaagiyood qurxinayso, waa jidkaagiyood qurxinayso, waa magaaladaadiyood qurxinayso. Waxaanu leenahay ganacsatada, culimaadiinka, dhallinyarada dhammaantiin u kaca degmadiinnii, magaaladiinnii, oo aad leenahay magaaladiinna qurxiya. In magaaladeennu ahaato magaalo nadiif ah oo magaalooyinka ugu nadiifsan Somaliland ka mid a, ama baan odhan karo waa magaalada ugu nadiifsan. Maantana waxaynu doonaynaa inaynu dhinacii bilicda u dhaqaaqno, inagoo ka bilaabana dhagaxa sida bilaamacniga wadooyinka u yaalla, dhagaxa guryaha ka soo hadhay ee guryaha hortooda yaalla, dhagaxa aan faa'iidada lahayn ee caruurta iyo ku turunturoodaan waayeelkuba, dhagaxa baabuurta iyo muxuu ahaayey ambalaasyada iyo gaadiidka dabdamiska ee xaafadaha inoogu imanaya xayiraya, waa kaaka aynu ururinaa weeye. Waxaynu doonaynaa markaasi aynu magaalo qurux badan oo nadiif ah oo horumar leh aynu u samayno oo u dhisno, inaynu qayb ka wada noqnood ololaha nagala qayb qaadataan. Dhagaxu labu kala noqon doonaa dhagaxa uu qofku ugu talagalay dhisma ama dan uu ugu talagalay. Waxay ku fiicantahay dadweynaha u sheegaynaa inuu dhagaxiisa hagaajisto oo uu dhigto meel ku habboon. Dhagaxa lagu reeya waxa weeyaan dhagaxa wadooyinka iyo banaanada iska yaala. Dhagaxaasa la doonaya inay bulshadu iyagoo isku duuban ay guraan haddii la yidhaahdo. Mid waxa weeyaan bilicda iyo waajibaadka golaha deegaanka saaran iyo dowladda hoose, dhiraynta iyo waxa weeyaan iftiiminta magaaladu waa waajibaad iyo wax miisaaniyada ugu jira. Tani laakiin waa abaabul bulsho, waana uuna socon doonaa ololahani. Dhagaxaantu waa kuwa jeexjeexyada iyo dhibaatooyinka maanta magaaladeena ka jira, sameeye biyaha leexiya. Marka waxaan doonaynaa inaynu horta halkaa ka xaadhno oo aynu daayeer baa la yidhi gacmihiisu biyo kaga dhargaayay ay shicibku gacmahooga isticmaalaan, waayo dowladda hoose oo qorihi waxba ma qaban karto. Oo dhagax walba meel dadku waxay wadaniyaddu waxay ku jirtaa inuu qof walba mas-uuliyad dhinaciisa iska saaro. Waxaan anigu halkan la hadlayaa xaafadda Wadajir ee aan xildhibaanka mas-uulka ka ah ka mid ahay. Waxaan leeyahay magacaas ay naga muuqdo magaca Wadajir waa inuu naga muuqdo, haddii kale kala jir iyo magacyo kale loo bixin doonaa oo magaca wale nagala wareegi doonaa. Taasoo ay tartan kaga qaybgeli doonaan afarta xaafadood ee magaalada Gabeley, qolo waliba xaafadeeda ay nadiifin doonto,
waxaan halkan baa uga dirayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Gabeel dhammaantood inay ka soo qayb galaan berrito hore salaada subax qolo walibana isugu timaado xafiiska xaafadaasi ee olaha laga bilaabayo. Xaafad walbaana isku abaabusho xafiiska xaafadaas ee dowladda hoose xaafada ku yaala, halkaasaa subax salaada subax laga dhaqaaqi doonaa. Waxa la shaqayn doonaa salaada subax min subax ilaa geli ka dambe maqrib laga gaadhayo haddii la yidhaa. Saasayn isku ogaanaynaa ujeedadeennu waa inaynu helno Gabeel qurux badan oo ka caagan dhagaxaan wadooyinka yaalla oo iftiima oo cagaaran, taasaa inoo ballanaa. Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabeel. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale, Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay ood ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniciska, gaar ahaan elektroniciska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh taleefannada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.